magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble madaxda maamulka goboleedyada iyo duqa magaalada muqdisho shirkan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare Roble waxaana goobjoog ka madaxda Puntland Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inta badan inta uu soconayo shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladaha soo kordhay gaar ahaan xisadda haraysay fiilka Soomaaliya amniga iyo dardargelinta doorashooyinka dalka sidoo kale shirkan intii uu soconayo waxaa looga hadli doonaa jaangooynta xilliga rasmiga ah ee la soo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim maanta magaalada muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda shirkan oo ay ka wada qayb galayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyay ra-iisul wasaaraha waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwaleyn lahaa isla markaana maaragtay loo qaban lahaa doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan waxaana inta shirka uu socdo gudiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadatashiga qaran dadka u qorsheysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyayaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midooda musharaxiinta maaragtay xubnaha matalaya waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan saxiitaanka doorashada ee ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'anay inay shilkan ka gulgaaraan sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala arag duwan yahay marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guuleysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto sumir cabdirasaaq umar wararka muqalbahiya s b t v magaalada caasimadda muqdisho